aadan dheeraali u dhaa waxa ku tirsanaan jiray ala shabaab aan ku tirsanaan jiray markaan ku tirsanaan jiray 19 jir ayuu ku soo biiray ala shabaab markaan ku biiray ala shabaab waxa uli baray law bilood waxa lagu baray dugsiga lagu geliyay law bil ku baad shaqada lagu qabtay markaan shaqada aan galay markaas oni amirkayga waxa aniga meel hool badan aan soo marnay wax badan dhibaatooyin kale oo soo marnay meel kasta dhibaato ariiri wax kasta oo soo marayaan haddu onikan maxaan ku tirsanaan jirnay jabhadii loogu yaqaano Alkuus Alkuus ayuu ku tirsanaan jirnay onikan maxaan soo goosnay hadda dhibaatada oo aragnay dhib badan oo aragnay markaan dhibaato badan oo aragnay ahaw nagu soo xariiray walaalahan markaan nagu soo xariiridan markaasaa ku soo biirnay dowladda Soomaaliyeed markaan dowladda Soomaaliyeed aan ku soo biirnay si fiican baan nagu soo dhaweeyaan walaalahayna si fiican nagu soo dhaweeyaan walaalkeen loogu yaqaan max oo Axmed Muuqis Axmed si fiican baan nagu soo dhaweeyay jasaakumullaahu khayra walaalkeen nambar baan nagu soo xariiriyay asigaan nagu soo xadeen alxamdulillaah ilaah baa maad iska leh oo markaas aan ku soo biirnay dowladda Soomaaliyeed dhalinyaradu waxaan fariin u dirayaa meel kasta ay joogaan oo al-shabaab ku jiraan dowladda Soomaaliyeed inay soo dhaweyso oo wadankii oo ku soo biirno wadankii aan horeysano al-shabaab wadanka aan ku soo arno in baad il wadato aan aragnay al-shabaab wadanka aan ku soo arno markaas waxaan fariin u dirayaa inay soo biiraan waxaan fariin u dirayaa waxa meeshaan joogaan dhalinyaro ah inay soo biiraan uninka dowladda Soomaaliya aan ku soo biirnay walaalayn kuwa inaga dambeeyaan inay soo xariirino meel kasta joogaan oo al-shabaab ku jiraan dhibaatadaas inay ku soo baxaan moogay inay ku laabtaan ma reebna wax dhibaah meeshaas lagu hayo ilaahay wax dhibaataa meeshaas jirto ilaahay dowlad baan iga soo dejiyay wadankeen aan horeysano wadankeen dhibaah ku hayaan dhibkaas inay ku qaadnaa ay rabnaa meeshaan ku soo biirnay.